diburiska xarumaha ganacsiga dadweynaha, dayactirka goobaha dandaguud, sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ah waxyaabaha ahmiyadda ay siinayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhismaha suuq furan oo ay ka faa'iideysanayaan dhammaan dadweynaha heer Shabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa xilligan ka soconaya Jowhar oo xarun u ah heer Shabeelle. Iyadoo lagu fulinayo amarada lagu dhisayo suuqa Jowhar, ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar waxa ay kormeer ku tageen suuqan oo la jaanqaadi doono suuqyada caalamka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan, ku-xigeenadiisa gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar Cismaan Baarey iyo ku-xigeenadiisa ayaa indhayindhayay qaybaha dhismayaasha ay ka socdaan ee suuqan. Intaasi kadib, waxaa warbaahinta uga xog waramay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar Cismaan Baarey, waxaana uu fariin adag u diray shacabka gobolka. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Jowhar, baaqaasoo ku aadan howl haddaa la qabanayo, khaladna waa imaanaa, saxna waa imaanaa. Waxaan rabnaay khaladka yimaado in loo dulqaato. Waxaan rabnaay in maamulka waxay qabanayiin lagu garab siiyo. Hadday qaldannahay inay nala dhaho nimi howsaan ay khaladka tahay, laakiin in meelaha laga qayliyo oo la caytamo foolxumo waaye. Waxaan leeyahay walaalyaalow, waxaan samaynaynaa waxa waaye wanaagga magaalada, waxaan samaynaynaa waxa waaye wanaagga dadkeenna iyo deegaankeenna. Waxaan rabnaa dulqaadkii inuu bato, hadduu al yidhaahdo aan marna la aqbali doonin. Waddo qof ku jirta lama aqbali doonin. Meel sharci dar ee kaama ogolaan doonno. Danta guud waa in magaciisi aan xoog wada saarnaa, aadna la raadisiin. Waddan kastoo dhisan oo arkaysiin waxaa dhistay ama fiicnaystay dadkiisa, noqda dadkii deegaankooda quruxsanaaye, noqda annagana waxaan magaciisi aanan mar kastaba isla garab taagannahay in aan sameyno wanaagga. Dhismaha suuqan Jowhar ayaa ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaalaha caasimadda heer Shabeelle, waxaana lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maalmaha soo socda. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Qalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.